da wadayaal halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka soomaaliyeed halka aan ku sugan nahay oo aan idinkala soo hadlayno waa dugsiga tababarka har qaaboobay ee duuleedka degmada kuracel ee golgaduud halkan waxaa koorka soo gaaray oo lagu soo dhaweeyey wafti saraakiil ah oo uu hogaaminayay madaxa wacaygelinta ciidanka dhulka xadig leh taliya sheekh abuukar macali maxamuud oo ka socda xafiisyada kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo taliyaha lugta waxaana halkan kusoo dhaweeyey wafdigan saraakiisha ah taliyaha kuutada shaniyo tobanaad taliya maxamuud yaasin iyo saraakiil kale uga horeyn waxaa koobt ka hadlay taliyaha kuutada shanyotobanaad wuxuuna halkan kusoo dhaweeyey madaxa wacaygelinta ciidanka dhulka khiyaaray waxaa maanta jooga واحد يوعي قلنا تعيد دلكا لول كاي حوجة ذلك الصوماليات وحن سوينا كلمات كيسة إنه سفر كداري وقت قوس وقلا إن كفى إذا أد يعد أنو قد دالنا رجع أنو فرنا أن وكلمات كي نقص هذه وقت كي يشانس كنا لو سو إنه سن بيردرو من ملعلا أنكو تلاقلنا إن شاء الله ما دلكو ودلكو حرين qawaarijina ay dalka iyo dadkaiyo deegaankaba ay dhibaatayday inkastoo maanta xorayntooda meel fiican ay maraydo oo dalka uu sifayn kusii dhow yahay waxaan rajaeyaynaa kelimaadka mawcidada ku aadan ee kawaarija ku saabsan iyo xoraynta dalka soomaaliyeed maanta inaan janiskanaga iyo wacyigelintannada aan ka qaadanno midaan dalka iyo dadka iodiinka ku difaacnana ay noqon doonto waxaana ku soo dhawaynayaa abuukar sheekh abuukar soo dhoweynta dalyaha kadib waxaa goobta ka hadlay madaxa wacaygelinta ciidanka dhulka xidigle taliya sheekh abuukar macallim maxamuud wuxuuna kula dardaarmay ciidamadan ku dadaalidda salliga nebiga naxariist iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo la dagaalanka kooxda khawaarita al-shabaab qofkii nabi maxamed ku salliya maalintii boqol jeer keliya ilaah wuxuu u gudaa boqol dan qada allaahu lahu mi'ata xaaja sabciina minha fi laakhira wathalaatiina fi dunya toddobaatan ka mid a aakhira ayaa ilahy ugu gudaa ee ugu horeyso inuu nabi maxamed kuu shafeeca qaada caley salaatu wasalaam xoodkiisa inaad biyaha ka cabto siraadka inuu kuu fuudaado miisaanka iyo maxsharka ilahiy uusan kugu fadeexeen ayaa kamida waxyaabaha laga hela saliga nabigoo la bady alsalaatu wasalaam khawaarijta haddii dhii jireen ha leys qarxiyo jannaa kugelaysaane xurlcin ku helaysaane annaga waxaan leenaha salliga nabiga badiya alesalaatu walam jannaa ku gelaysaane waana axaadiis cadcad waxaa ugu horay nabi maxamedn laga maarmox kutusayso qabriga markii lagu geye nabi maxamed lagu horkeena cal salatu wasalaam markaas waxa lgu le ninkaa ma garanaysaa haddaad qof ahlu imaana oo nabi moxamed sligiisa badi jiratxaa emoxamdun jaaa bibayinaat wa abi maamedaayad cadcadnola yimd xalhadaadan ahan qof nabi moxamed sligiiabadijirjeclna waaa araduubaa liman qatalahum o qataluuhu laanta jannawa usugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan manohegalaam amaa yndiqu can hawa in huwa ilaa wayun yuuxa iakkaa galo

cabdulla siyaad warbaahinta qaranka soomaaliyeed dugsiga tababarka har qaboobe duleedka degmada kurceyl gobol gaduud